assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xogsiida oo idinkaga imaanaya xarunta tv ga cb ee muqdisho nacuula ayaa idinla socodsiinaya waxaana barnaamijka ku soo qaadan doonaa isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya ee ku wajahan dhinaca dalka imaaraadka carabta ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu raalligelin siinayo dowladda imaaraadka islamarkaana uu dib ugu celinayo lacag malaayiin dollar ah oo sanadkii 2018 lagu qabtay garoonka diyaaradaha adancadde ee magaalada muqdisho xilligaasna dowladda waxay sheegtay lacagtaas inay ahayd mid amniga dalka khatar gelinaysa oo si sharci daraa kusoo gashay ra-iisul wasaaruhu waqtiga hadalkan uu sheegay waxa uu la wareegayay mucaawino ka timid dalka imaaraadka carabta islamarkaana uu waday safiirka dowladda imaaraadka ee soomaaliya go-aanka ra-iisul wasaaruhu markii uu kaga dhawaaqay garoonka aadan cadde madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waraaq soo saaray guddoomiyaha bankiga dhexe ee soomaaliya ayaana lagu wargeliyey in lacagtaas aan laga bixin karin khasnada dowladda waxa uuna madaxweynuhu sheegay in lacagtaasi ay sifo sharci darraa dalka kusoo gashay oo aan waafaqsanayn hanaanka caalamiga isku gudbinta lacagaha ee dhinaca dunida iyo shuruucda kale ee dalka u taalla haddaba maxaa laga dheehan karaa wakhtigaanse maxaa ku soo aadiyey fariimaha isdiidan ee arrinta imaaraadka carabta ku aadan isla markaana xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah fariimaha ka soo baxaya waxaana barnaamijka marti igu ah ambaasada cabdiraxmaan nuur diinaari oo ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee tan soomaaliya sidoo kalena ka mid ah madaxda xarunta tala soo jeedinta soomaaliyeed ambaasada soo dhowow waa mahadsantahay abulmay ambasada cabdiraxmaan diinaari waxaanu diiradda ku saaraynaa barnaamijkeenan isbeddelkan yimid oo imaaraadkii iyo soomaaliya in amoodiye in xiriirkooda si uu xumaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo oy raalligelinna uu kaga baxshay lacagtii dowladda imaaraadka laga xaynibay uuna sheegay in dib loogu celinayo lacagtaas go-aankaasi mukula saxsanaa ma qaldanaa muxuu ah bismi illahi raxmaan raxiim awil waa maadsan tahay televishinkeenan waa u mahad celinaya aragti ahaan aniga waxaan qabaa in ay qaabka hadda ay wax ku socdaan ay tahay qaab aan qurux badnayn qalad iyo intaan la gaarinna waxaan rabaa inaan tilmaamo diblomaasiyad ahaan sida ay lafteeda soomaaliya magac dil ugu tahay in madaxweynihii iyo prime ministerkiisii uu isku mowquf ka ahayn ra-iisul wasaaruhu uu kusoo dhaweeyey waa soo dhaweyn karaa mucaawinadan oo ka mahad celin karaa laakiin in isla meeshaasi go-aan uu prime ministerku uu kaga dhawaaqo uu ku apologise garayno iyadoo xukuumadda sideedana waxa waaye prime ministerka wuxuu jeer u yahay ama guddoomiye u yahay golaha wasiirada way qurax badnayd aan isleeyahay in golaha wasiirada la hordhigo laga doodo kadib madaxweynaha laftiisa yani lagala tashado markaas mowqif dowladeed iyadoo la qabo in ra-iisul wasaaruhu uu meeshaas kaga dhawaaqo laakiin hadda waxaa muuqata in ay taas dhicin waxaana markhaati ka ah in madaxweynihii oo ah madaxa ugu sarreeya dowladdu uu arrintaasi isagana qoraal ka soo saaray uuna diiday amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha taas marka waxay yacni sharafdhac ku tahay dowladnimada soomaaliya waxaana moodaa dowladnimada soomaaliya inay iska noqotay wax lagu ciyaaro oo waraaqo kala nooc ah maalin walba ay iska soo dabadhacayaan tanna waxay uga duwan tahay waa diblomaasiyadii ama waa miraayadii adduunka ay naga daawanayeen oo yacni siyaasiyan iyo dowlad ahaan waxaa nahay meeshaas marka waxay ku tahay runtii magac dil in maaragtay ra-iisul wasaaruhuna uu arrintaas kaga dhawaaqo madaxweynuhuna uu arrin kale mowqif kale oo ka duwan u qaato amarkii marka uu ku bixiyana la diido waxay marka taas tilmaamaysaa soomaaliya magac dil ku tahay soomaaliya waxay ku tahay diblomaasiya ahaan in dad mas-uuliyiin ah oo yani magacan marka la leeyahay madaxda dalka waxay mathalan shacbiga soomaaliyeed waxayna ku mathalan adduunka caalamka ku mathalan haddii marka ay taas dhacdo waxaa imaanayso in mas-uuliyad darro nalo arko dowladda soomaalidana aanan loo arkin dowlad maxaan ku irahdaa arrimaha adduunka waxaa soo maro waxyaaba aad uga adaga soo mara oo markay diblomaasiyadda gasho haddana waa laysku dulqaataa waa maaragtay laga wada tashadaa mowqif markaas oo laysla wada qado oo ay isla wada qabaan madaxda ugu sarreysa hadda waa madaxdii ugu sarreysa waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii marka inay waxay ahayd ay arrintaasi saas u dhicin laakiin runtii waxaan dhihi karaa waa arrin aad looga xanuunsado oo magaca soomaaliyana meel uga dhacayso ambaasada markaad fiirisid waqtiga lagu soo aadiyey waa waqti xasaasi ah oo doorashooyinkii la isku haysto madaxda dhexdeeda khilaaf ka jiro marka si kale haddaan u fiirino marka laga reebo xagga diblomaasiyadda markaan ka soo tagno dhinaca kale siyaasiyan maxaan ku qeexi karnaa go-aanadan dhinaca ra-iisul wasaaraha ka soo baxay
ما هكلي رئيس وزراء كلي إن عيسى كم صوب حيا مدحين إنه وكصوب حيا رئيس وزراء إنه وكصوب حيا ساعة ويك على دمبيان وحدتك هذا وحيد هان ويفتو اللو بحية مركب ويفتدي ساعة مركو برايم نسك صوب صار مدحين إنها متكلا كصوب صار مدحين مركو صار برايم نسك متكلا كصوب صار تاسع مركب وحيد موجود نيسا إن بسال دولة نم أنا مشو كم ممكن فعلا قار كودنا وحيد دلا يعني ما قعدل كنا قرايان قرنك سوماليات سببته يروح شركة هويهن وما قاعد يقرن كصوماليات وادون كنا مركز هذا ميديا في لساكي مركز إعلام كأفيرسيد ادون كنا وحيكون قونيسا رين أد يعني فجعسا وحنا موقنايسو إن ماركت وحلك كل جيدناي وحنا موقنايسو إن سياسة مديسان وقرن كليها إن أنا موقن أم موقنايسو مركز رين تاس وهذا وركتوين كان يو ورقهن ويفتد اللوجون بقى درو إسكت بس عض رنتي وحيكوتها هيدلك رباتي كوتها وحيسيم رجنيسا قلاف كرئيس وزراء يمدحونا يملحون كسي رديسا وحين نقونيسا رين أن الدنيا ذو سمعة لوجهلين ورنتي يعني أب كل نقطة ما قع أمد الصومالية دول النمط الصومالية مركا رين تاس وحن ليه لها مسؤولية هم موقت دول قاد هم موقت حتى هدي أي دعوة إن مد كم إذا أوح سامي كان كلا إنه كيف كرو دعوة إيجار سين كرتو أو أوكيني كرتو دول النمط الصومالية إن القيمة تاسع كوي صوتوا حوالي دول النمط ما هو عادية أدونك يعني دبلوماسية مركا لفيري وحلي وحجرو بروتوكولس وحلي راد وحوي إلا إلى لي أبا هانت هدي إلى وحياه يرأى الله بدل إكو كلا تجا ما قرأت أو ملحون إكو قرأت دان تصالح سوق هذا ما لين دويت واحد عدو وزير باكستان يا وحو لفري سفير كسعودي مركز سلوك توساس أسرتي أسوأ أما وجدها كلا هذا أما يانو كلا هن أنتي وحد قرحسي ما ركتي أد أيوه هاي قصة ما يستقلها في حكم وقول على شيء باكستان إيو سعودي بقرطية سعودي مركب وطلع بير وأساس سمي مركب هذا النوع عسكرة أو قلافة وذلك أن يعني قلقل كره أما عالم كأركتي وكاقة ذن كره وأرين أد ونبدر هذا اللي يرق وقفير هذا يا وحي وحي سما يسا قلاف لبدل كده إحنا لسه وحكم إذا وزير كغرفة فينت لبنان وهذا ورهاي مركب السعودي كعروض الملحون إجارت مركب تن مركب وحوي أد بيوصل لا وعيسى وحن إيه لها ودولة نماذج يظل دورة شرفت كرامة ضد كان مسؤولية إذا كنكت ضد كأذن دورته هي مسؤولية إذا كنكت إن الدورة أو شرفت على كاس أي أمد داصل الدورة بركي وحن نقارننا أولا وحن ما قاعد دلكو قبني على هذا صدّن صنوسي صعود دلكو أنا وجاكين أنا وحن نقارن تصالة حمانت الله سوقاته دل والبوح اللي جوه هندي ضد كيسة سوالي وكلا نقارنسي مركب مانت إنه هذا نتن أي شيء لعده نسيب ده روين واي وقف كسته الضمير له أما سياسي أما يحجرنا أما قانلي ودريمة إن أرين تنا هنا أرين أد يعني معنا بدن لي أرين يعني فرنتي شرف لعكوا قرنك سومالي دين تو أركان وصلنا مرينا لنا عتر سجيل أنت إن بس إذا مركب في ريسيت الحنان كل عجاء دوك اسمه بد بي يقاف كل عقتنا يدلك كسوق شيء المركب سبورة دكتي المرحلة دي مركب سومالي كوجفتي مضان تاعي سيدة العكس إن العليو رالكرينا لغا بحيو ومضان تاعي وانا وليبا وحان كو أمانا إن العكتاس أن لعونين وبان كان لديقي العكتاسي أن لودوان العكتاسي سيستم كو تيمت سيدة أي دولدو شاكتا ماني لندرين كو تيمت أما العك أو سفيرك أو هتي سفيركنا وحو العك بركو الإيمان وزارة الرماية ديبت إنو وشيغو وغارسيو ولوغي هاي إي أحيد لكن سيد دولدو أي شاكتاي مرد عنتاس ساسو سفيرك كو كاني دولدو حي يعني كو إيدايسا إن أحيد قاب أن شرعي هين إن العكتاس اللي قسو قليه ما هين مركا انتاس مركا أركتيدا تاسكا قادانو وحوها أرهن وما أركت قلادا حريرك أو إماراتي الصومالية وحما كدولة هان دولة دان هذا أو ماركت نبض ينول يو إماراتي حلو كذا وحما هذا أنا وصيح ماذي لكن وحنا نصيب الأكتاس إن العونين أو مال الرجال ولين مش أي تالي مدة صدح سنة أي كسوركت مركا يد لفت هذا الحلين كري هدي عقلك سليم كا أو عقلك أو دولة نمط عقلك دبلوماسية هدي الاستعماله يد لفت هذا الحلين كري أو مدحوينه يبرايم نستركيس يحكومة ديدو أو يجو وضع ننتل ميسك وضع هذا الكل سيدا ده وحاول كركري كونسل كأما قلها وزير هذا هو ده كمسؤولية ده وقصة رئيسة له ده كوحي أركان برايم نستركا وحي أركان مدحوينه وحي كم مسؤول سيسن أو مسؤولية ده ده كعلوستها أو ده كان مثله وقلها وزير هذا حكومة ده مثل شو حكومة ده وحاول شر وبرايم نستركا إن مرك انتيل الأحلى قلها وزير هذا أي كد وضع أو سيف عن تفتيرن
waxyaabaha dhaawac ay keeni karto waxa oo maxaan ku yiraahdaa ay samayn karto sida ay saameyn ugu yeelan karto dowladnimada marka doodaasi golaha uu ka yeesho mowqif uu ka qaato kadibna madaxweynaha ula tago madax prime ministerka haddii xitaa xiriirkaasi uu fiicnaan haddana waxaa jiro wax la yidhaahdo danta qaranka danta qaranka ka weyn waxay ahayd danta qaranka inay isla tagaan meeshaas oo madaxweynaha loo sheego qaabkii golaha go-aankaasuu gaaray la yidhahdo madaxweynuhu inta badan waa inuu fuliya go-aanka talu ku leeyahay hadduu diido xitaa wuxuu u sheegi karaa sababta iyo isagoo caddaynayo uu u diiday go-aankaasi ay golahu qaateen waxaasoo dhan marka waa process ama nidaam dawli ah oo in la maro ay tahay haddii marka la mari waayo oo ay noqoto waxay noqonayaan laba qof oo shaqsi ah oo midna uu wax cayayo midka kalena uu ka daba caytamayo yacni waxay noqonaysaa rown waxay gelaysaa mas-uuliyaddii oo dhan oo mas-uuliyad weyn ah sababta waxa weye 16 milyan camala soomaaliya hadda lagu qiyaasaa dadkaasoo dhan magacooda kuwa dibadda jira kuwa gudaha jiro magacoodii ama shaarkoodii huwan yihiin marka in la ilaaliyo u baahan yahay wuxuu u baahan yahay in laga fakaro xataa khilaaf waa jiri kara adduunku ma jiro meel wax walba ay smooth yihiin ama ay iska yihiin yacni wax walba si caadi ay yihiin ma jirto khilaaf waa jira laakiin khilaafka haddana waxaa ka weyn danta qaranka waxay ahayd danta qaranka in dhinac walba labada dhinacba ay fiiriyaan oo aanan meesha ay maanta marayso aanay gaarin go-aan noocaan oo kale ah oo arrimaha diblomaasiyadda la xiriiray wuxuu soo baxay oo sidaano kale iskugu jawaabay bishii agoosto sanadkan soo dhaafnay markii ra-iisul wasaaruhu uu booqanahay kenya wasiirka arrimaha dibaddana ay soomaaliya si hordhaca u timi xilligaasoo kale la iskugu jawaaba waxa kan jawaabahan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wiifada hadda loo bixiyo adigu aa ka dhawaajisay qaab kale oo si hoose ah oo loo xaliyo oo iyadoo golihii wasiirada iyo hay-adihii kale dowladda aan la aadin mooyaan la heli karin waa la heli karaa sidaadana diblomaasiyadda waxaa dowlad kasta ama xukuumad kasta mas-uul uga ah wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas in ay waxay leedahay khubaro badan ay leedahay diblomaasiyiin badan ay leedahay dad horey usoo shaqeeya waaye arag ay leedahay aqoonteeda le diblomaasiyadda ay leedahay in iyaga la yidhaahdo tale ka soo bixiya markay tale ka soo bixiyaan wasiirka uu markaas councilka hor dhigo oo tuso yacni dhinac kasta oo ay wax ka samayn karto wixii faa'iido ku jiro wixii khasaare ku jiro arrintu siday tahay processkaas markay marto oo golaha uu isaga laftiisa xukuumaddu ila dowladdu waxay matashaa dadko dhan ay madana matalaadaas marka markay ka doodaan oo si mas-uuliyad ku jirto looga doodo dan waxaa markaas kadib ay kaeri karaan go-aan go-aankaas xagga loo gudbin karaan laakiin waxaa arkaysaa in ay nidaamkii dawliga ahaaba uu yacni meel xun maray oo mar walba hadda sida tan aad sheegaysa oo kale kenya arrinteedii markay ka dhacday wasiirkii arrimaha dibadda oo yimid gabadhii lafteeda protocol ahaan yacni meel looga dhacay sababta waxay ahayd yacni foreign minister in loo fidiyo roog cas yacni protocolka kuma jiro madaxweyne ma aha ma garta iyadaa yaabtay markay soo degtay oo roog cas loo fidiyay iyadaa yaabtay marka mar walba qalado tira badan oo dhinaca diblomaasiyadda way dhacayaan haddana waxaa hadda sii raaciba labadii oday ugu sarreeyay madaxweynihii iyo prime ministerki oo iyagana hadda maaragtay falalka dhacayo arkaysid wiftooyinka socdo waxaa arkaysaa sida laysugu jawaabayo marka nidaamkii dowliga ahaa yacni soomaaliya oo waxaaweye waxaan dhihi karaa mal waxaan ku tilmaami karo ma jiro laakiin in arrintaas laga waantoobo waan rajaynaa in yacni ay caqliga u taliyo in ay taliso qiimaha dowladnimada ay leedahay sababta waxa waaye adiga markaa shaqsi caadi tahay wax qiimo badan ma lehed qof baa tahay caadi laakiin marka mas-uuliyad lagu dhiibo oo aada mas-uul tahay waxaad dusha saaratay mas-uuliyadda dadkaas oo dhan aada mas-uul ka tahay fal kasta oo qaadid waxaan ku yiri nin lugtiisa saa usoo maaragtay safiirka isagoo saa u fadhiyo isa saaray oo soo jeediyay ayaa meel xun gaartay marka ka waran hadal uu baxayo oo miidiyaha ciilaamka u wada qaadanaya oo adduunka oo dhan lagu faafinayo marka waxaa la arkayaa dowladnimadeena nooc ay taa la arkaya soomaaliyana 30 sano waxaa adduunka nagu xamiraya dowlad kama jirto dad dowladnimo u bisil ma ah dagaal baa baabi'iyay marka waxaan ay dhacaanna waxay taas marka sii muujinaysaa inaanan anagu aanan lahayn yacni nidaam dawli ah ama dad mutaqafiyiina oo dowladnimada wax ay tahay iyo mas-uuliyadda la saaray garanaya inaan lahayn muujinay masle markaa dhinaca kale ka eegno marxaladda hadda soomaaliya ay ku jirto oo xagga haddaan usoo laabanay isjiijiid siyaasadeed marxaladii abaaraha oo ayna heerka ugu xumaa gaartay oo hadda imaaraadka uu keenay mucaawinooyinkii iyadana ma lays oran karaa dowladdii hadalladan qaarkood waxaa keenaya marxalada lagu jiro in caalamka taageero looga helo siba hadda dalba ama garabba sida loo sasaban karo in la yidhaahdo
تاس وحوى رئيس وزاره هو يسجد دلبي معاونا ده. عندك هذا الشيء بجرين إن للدلب ولا جماعة هذين. لكن رنت دبلوماسية ده تعبان يسوع. إيه إن ما رأيت أبولوجي لسي وحلاقة الله تاسو. يد لفت هذا محمد كلايه. رئيس وزاره يسجد حكومة ده كوكيلة. إنه حكومة ده ميسك حكومة ده جيو. أنت أنو إيمانين مجرتي ورنت هسي سياسان أن أركتهن أروى محيدين لطاي لا رشهر قرايو مرك كونسل كا أو جارا يلح إلى بتم وزير ويا أنت أسو وزير كوجين أي وزير دول ويكدو ذكران فكرة يعني رأي اللي سكوت درسان كرا ضد بدن أقويها أنا كجرو ضد بدن أو حكوا جرو دبل مسينا وحكوا جرو ضد جران كرو أرنت هسي مرك وحي هيد يعني موقف أو ليس لقجي هاي حتى وحو حتى قلة ديهين حتى هدي ليس لقجي هاي لبتها مكانا وحن إسلامي مركا إن سكال اللغة يعني سيرات كوريكري أو سي ترتيبة وأن لبعض تلاهين مدة أو معاونات أشكت سومالي وأوبا هانتاي ذات كيدو أبار حمبا هايسو لبعض تبضان أجرتو إن وانا لقد ألبي إنه كان محبق مشكلة ده ملح لكن إن ليس كل فاقو أو هدنا إقراح كان نحن لسو ملحوني إيو ريزو الوزاري أو خورين أن أود الشقينين هوري لبعض تبضان يقول لحساتي إن هدنا أرهنتا سي أي سين نقط أو أركي سحالي وراقيه يعني إسكسو الدبب حي مركا أرهنتا سأوحي كوتاي ميل كورعتا أي كوتاي دولة نيمان سومالي مركان أن أودمينتي هدي سنة سي سعوتو أن إسكو جوابي دان يوحان هبا حفيس با حفيس أمودي أنو كسو هرجد أي سي سعوتا أن عالم كيو متو قادان كيا أركتين نوعي على قادان كراسية سدياري ما ديو تسمع إنان دد دولة نيمية قادنا أن هين قادنا يعني. waxay qaadanayaan inaan u bislayn dawladnimada aan sheeganeyno ama aan haysano inaan u bislayn sababtu waa waxa keenaysa yani adduunyadu iyadoo khilaaf xun u jiro oo waliba yani madaxda sare iskhilaafsiin iyadoo maareeyta ajendayaal la isku khilaafsan yahay ya hadana waxa way diblomaasiyadu waxay leedahay in la isu qoslo in mar walba wax walba laga hormariyo danta iyo maslaxada markaas dalka uu leeyahay laga hormariyo marka waxaas oo dhan anagu runtii waxay nagu tahay magac dil dadka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta Soomaalida iyo siyaasiinta inta waxay ku tahay magac dil ku tahay waxaanay ku noqonaysaa in la yiraahdo maba aha mas'uuliyiin arag waxay yani waxay sameeyeen arag markii la arko qoraaladaas oo maalinba mid kale wiftooyinka loo bixiyay iska soo daba dhacay waxay tilmaamaysaa mid kale waxay murjinaysaa dadka Soomaalida waxayna ku murjinaysaa marka hadalka iyo khilaafka oo meel xun si gaaray waxay soo dadajinaysaa in isku imaadi keenaysa isku dhaci keenaysa in amar la kala qaadan way keenaysa dadka fiiri marka guriga aabaha iyo hooyada ugu sareey hadii aabihi iyo hooyadii ay ciyaalka hortooda isku dagaalaan oo ay isku caayeen hadda tusaale ka soo qaad aabaha iyo hooyooyinka qaarkood caruurta hortooda isku caayeen markay isku caayeen caruurta laftooda berito aabahana caayo hooyadana caayo sababtu waxay arkeen aabihii iyo hooyadii hortooda isku caaynay wax aadi u noqonaysa marka dadkii ka hooseeyay madaxweynaha iyo prime ministerka dadkii ka hooseeyay oo wasiirro leh xil ibaana leh agaasimeel guud leh safiir leh dhammaantood waxa way iyagana waxay noqonayaan macnaha dad xulmo wada noqon kara laakiin yani waxa ka dhumaayo sanskii ama dareenkii ka dhumaayo oo dowladnimada dhumaay haddii aanan la kala dambeyn haddii aanan la isu dulqaadan haddii aanan mararka qaarkood qaraar oo waxa dhici karto aad adiga ku dhibaayo inaad qaadato liqdo ay tahay iyadoo la fiirinayo danta iyo maslaxada dalkaas leeyahay marka waxaan isleeyahay oo aan ilaahayna ka baryaa in aqliga uu soo noqdo in mas'uuliyadda la saaray la fiiriyo inaan istaagto khilaafkan aad u sii xumaanayo ee ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintan marka markaan u fiirino dib noocaan oo kale dhacdooyin ah Soomaaliya soo mareen oo lacag ama dalka si ha ku soo gasho sharci ah ama si sharci darro oo la isku qabtay kadib ama la celiyay ama maxaa ku jiraa la daayay noocaan والله انت هذا انا اني حسوسنا هي ما ارق لك او نو اس انت كنت ميد ليسكو قبتي او قلف نو انالس لكن حلقي او هوغامي كوخيديدا سيدان حتى لفتود امي دامين اسلاد لكن ويس قبن جيرين مركي ميد او وحشيغو ككلا اذا عدا كدب هل جيرو دي جيرو وحشيغو وحو كم جيرين لكن ما هين مدحويني ابراهيم السرمان هوغامي حافظ ير هايستو او ميل ير هايسته هي لكن ضد كان وحي أي مثلاً قرن كصومالي مثلاً ومدحوينه ذلك أقص الرئي وبرايم نستركي ما قرأت مركا هوري أنا ما حسوسته لكن بعدوين أو ويسكدع عين بعدوين كان وحكينا إنه هو بسلكي ودول نماذج سين رماي وماشى كسي بحر ما الأوران كريا رنت الدورة شدوه كله يو أدي جيدس هذا وقت قاعدة طول لسكيد دوري لسكو فهم وعي
inu midon midka kale uga faa'iideysanayo raba kure ku qabso ku qadimaysiday ana waxa qabka dadsaas ee weyn tahay baa in markii mid u meel wax ka sameey ka kale inuu ku ridinayo xataa maamuladii laftooda hadda wax arkaysay go'aanka ay maareeyta ku timid iyo soo dhaweyntii in madaxweynashii Puntland iyo madaxweynihii Jubaland ay soo dhaweeyeen meesha ay kuwa kale madaxweynayaashii kale oo ka mid ahay madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay ka hadlayaan ka aamuseen marka wax arkaysa inay tahay isku rixriix oo siyaasadeed xulufaysi oo wax la isku rixriixayo taasna dalka dan uma aha runtii waxay ku tahay dhibaato ku tahay maalin kasta oo khilaaf si jiro dalku dhaqaalihiisa hoos u sii socona kalsoonida ay adduunka kugu qaban hoos sii aadaysa waxay noqonaysaa marka dambe in lagu cidlayo laga kala tagliyaado waxaan ma aha dad dowladnimada u qalma waxa dhici karta in xataa chapter 7 dib loogu riixo oo Soomaaliya la yiraahdo uma qalmaan hal labar dowladnimada hadda hal labar waxaas oo dhan keeni karta marka waa nasiib darro waxaan rajaynaa in aqliga taliyo waxaan rajaynaa in la isu dulqaato waxaan rajaynaa in loo danayo danta mujtamaca Soomaalida oo maanta baahi badan u qabo maanta waxaa jiro dhaqaale xumo xoogan ay jirto maanta waxaa jiro shaqo la'aan sanad kasta waxaa soo baxaya kumaan kun oo arday oo u baahan in shaqo loo abuuro waxaa dhacaysa sanad kasta abaar joogta oo hadda April kama sukeyso xilliga uu roobka la sugay gobollo badan waxa ka jira abaaro dadaa oo u dhimanaya dadaa gaajo u dhimanaya mas'uuliyaddaas oo dhan ogaada bari Ilaahay wuxuu kula xisaabtama dadka mas'uulka kula xisaabtama qof kasta oo dhibaato ay ka soo gaarto maamulka adiga aad mas'uulka ka tahay Ilaahay bari adigu ku weydinaa gurigaaga lagu weydinaa iska dhaaf marka mid kale mas'uuliyad aad qaaday oo ummadan aw qaaday oo 16 milyan haddii wuxuuda dhacdana sidaas oo kale 16 kaas milyan barrito qiyaamaha waa kugu sugaya ayaga laha waa lagu weydinaa wixii abaarihii hadda dhacday waa lagu weydinaa hadii aad maaragtay lacag ka dhacday waa lagu weydinaa yaani adiga adduunkan waa ka tagaysaa hadda daaro walbo daaro la isugu faana oo waa weyn la dhisa hadda dhisato barrito ka tagaysaa marka ka tagtay lacagtana dadka ummada lacagteedii aad dhacday waa lagu weydinaa hadda lagu weydinaa barrito jawaabta xaqiiqda keenay marka 16 milyan oo yaani hal mar kuma wada cafinayaan maalintaas cafisku iska yar yahay ma garad adduunka lagu cafiyo lagu ma cafin karo hadda ma hor qirinay sidoo dadkii ma dhahaysid ruuxaas aan ka dhacay wixii waa kuwan maxaan sameeyaa ma jirto waa wala isugu faanaya guriya la dhisanaya hanti ummada la boobaya wax walba lagu sameeynaayo waxaasna waxay keenayaan xisaab bari dad aan ka fikirin qiyaamahooda iyo aqradooda maantana adduunka waa haystaa boob waxa boobi karta ay u muuqata laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu toosiyo oo dalkana nooga badbaadiyo burbur iyo dhibaato kale gudahana daawadeelintaas waxaa ku dhana barnaamijka xogsiido idin kaga imaanaya xarunta TV-ga CBA ee Muqdisho waxaana barnaamijka igala qayb galay Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed isla markaana aanu ka xog wareysanaynay arrinta isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dhinaca dalka Imaaraadka Carabta waxaa barnaamijka dhinaca farsamada ka qaabeynayay Injineer Cabdicasiis Maxamed Shiil ana cawle weyn la socodsiinayaa nabadgelyo.